تشغل لابتوب برنامج فوق إمارة متجران. مدحوينا واري عياده فريق قرشاه حسلينت الدقموين كهير شبيلاء ضد لقصو كلا حولي بلشادة ريت كقيبه هيدا كلا الدقن ايا كسو قيب قليد دافور كبرنامج كان وزيرو حلبانو كترسان هير شبيلاء ايا مدش قدو ذا كومة تليي وحانا برنامج كان ابابو الكيدا ايا فريتان كيدا لها وزارة داريمها قداها اي الدولة ذا وساء هير شبيلاء dalinta ubax jawhar ayaa munaasabada ka qaaday heesa dheerigelin ah oo lagu la hadlayay madaxda Hirshabeelle wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda hoose dawlad goboleedka Hirshabeelle maxamed cali aadna ayaa bidaamiyay ujeedada laga leeyahay barnaamijka xasilinta Hirshabeelle axmed markii uu faahfaahinayay afar tiir aan u sheegay afartaas tiir ee ay ku taagan tahay xasilintu waa wax dawlad goboleedka oo dhan iyo shacabka iyo ummada meesha joogtoona wax ka dhahay waa wax qolal leedahay ama cid u gaar ah ma ahayn dabcan hadii howl galo wasaaradda shaqada way kala yeelan doonaan laakiin inta badan wadaaradaha jira oo dhisan dhammaantood waa ku mideysan yihiin shaqadaas cid aan laga rabin iyo cid ma aragtay aniga ma ogi dekadaha iyo haddii la yiraahdo meesha aan dekad lahayn waa badabca waa ka maqnaane laakiin wasaarad kale oo ka maqan haba yaraatay ma jirto marka waxaan rabaa in aan xasuusiyo wasiirada saaxiibada oo meesha fadhiyo barnaamijka marka la leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha waa soo liidgaraysay waa soo waday hadda waxay timida meesha furitaanka marka joogtaa furitaanka markay timidaan wasaaradda shaqada ku baahay ee ma ahayn shaqo wasaaraddu gaar ay u leedahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa sharaxaad ka bixiyay arrimaha laga leeyahay furitaanka barnaamijkan barnaamijkan maanta la daahfurayo waa barnaamij annagu aan uga turjubayno fikraddeenna waxaan rabnaa inaan idin tusno inaysan annaga xaggeena wax ku baaqan waa barnaamij wax looga qabanaa dibu heshiisiinta waa barnaamij wax looga qabanaa bulshada soo kabashadeeda oo mashaariic horumarineed iyo mashaariic muxuu ahay ee maamulka iyo lagu xoojinayo lagu hagaajinayo waa barnaamij salka loogu dhigayo maamul goboleedyada iyo degaanada iyo tuulooyinka salka loogu dhigayo waa barnaamij salka loogu dhigayo in intaas markii la helo mashaariicda horumarinta iyo waxbarashada iyo caafimaadku ay hirgalaan qaybta ugu muhiimsano waa qaybta dib u heshiisiinta dib u heshiisiinta dad heshiiyey ayaa wax la isugu daraa oo wax wada qabsada dadku markay heshiiyaan ayay wax qabsan karaan barnaamijkaas dib u heshiisiinta waa ku howlanahay waa ku jirnaa laakiin doorkii culamaa diinka iyo odayaasha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo diyaasporada inay soo xoojiyaan ayaa ka dhigan waxaan ku codsanaynaa barnaamijkaas dib u heshiisiinta inay nagala qayb qaataan barnaamijka labaad oo ku jira waxa waa barnaamijka soo kabashada bulshada si mashaariicdu aysan teelteel aysan mataqaanaa aynu uga fulin deegaankii gacanta dawladda ku jira ama soo gala si dhammaystiran in loo wajaho oo dhammaan baahiyada ay qabto xagga amniga xagga maamulka xagga waxbarashada xagga caafimaadka xagga horumarka in laga hirgeliyo barnaamij ku salaysan waa ugu dambeyn mid ka mid ah dhalinta ubaxa jawhar ayaa fariin la wadaagay madaxweynaha kan waa xasilayaa dhawaan daayo idinkii eh diiwaanka ee meedha gali qaada doorkaada maxamed
ياسين مادي محمد قلفا راديا تلفشك دلسن جوهر.